Kemeride. SSI. SSI. ma jirto wax wada hadal ah oo ay bulshadeena galayaan ilaa inta ciidamada Soomaaliland ay ku noqonayaan aynaba warto sida ma aha anagu wada hadal waxaanu gali karnaa wada hadal waxaanu gali karnaa marka Soomaaliland iyo maamulka argagixisada SNL ay noo dhaafaan dhulkayaga oo dhulkoodi ku noqdaan tani waa kaamarada Hurfadhi Media oo gudaha ugu jirta Las Caro si togan uu yeegayso una baareysa waxyaalaha ku dhaaban kuna xeeran Las Caro waxay dhax qaadaysaa kaamaradu jamaahiirta iyo muwaadiniinta reer Las Caro ee ayagu u taagan habeen iyo maalin ilaalinta adkaynta iyo xaqiijinta midnimada Soomaaliya iyo rabitaanka gobolada SSC kuwani waa dareemada kala duwan ee ka imanaya Las Caro dhammaan waa dhinacyada dadka ama sayis kale marka loo eego jiil ila jiil ka ugu yar iyo ka ugu weyn waxay dalmanayaan isla markaana dirayaan hal fariin oo iskamida taasoo ah waa in ay ka baxda deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ama SSC Khatumo Soomaaliland sidoo kale waxay u sheegayaan dunida oo ay ku jirto iigad fariintooda oo ah mid iskacad Soomaaliland qayb ka manihin waxay ku celcelinayaan inaysan Soomaaliland ahayn sidoo kale waxay sheegayaan inaysan haatan ama waqtigan u diyaarsanayn wada hadal ay la galaan Soomaaliland waayo waxa qoyan dhiggoodii isla markaana waxa daatay dhicaankoodii waxay u arkaan in wali qori dhafoorka laga hayo isla markaana loo soo musuqayo kol kale in dhibaato xoogin loo geysto banaanbaxyada iyo waliba calanka ay loolayaan qaranka Soomaaliyeed mar walba waxa uu dirayaa fariin kale oo dareen leh taasi waxay ku xirantahay qalbiyada ummada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen haday ku nool yihiin Jabuuti haday joogaan Muqdisho qaar jooga Hargeysa lafteeda kuwa kale oo ku sugan Baraawe Baydhabo iyo Gurcaan dhammaantood waxa ay doonayaan dadkani in ay si nabad ah ula midoobaan ulana joogaan awlaaladood kuwaas noolaadaan milgo ku dadban ama ku laran calanka buluug ee Soomaaliya fariimaha dadkani ay dirayaan dhammaantood waxa lagu soo koobi karaa uun mucjisooyin qalbiyadooda midaysay oo ah wax cajiib iigad waxa ka soo baxay warmurtiyeed taasoo ay soo saareen dhowaan ayna ku xuseen inay ka mahadinayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu geystay gacan ku aadan nabadayn kursi horeysay warbaahinta Hurfadhi TV waxay ogaatay in dawladda Jabuuti dulmiyaasiin ka tirsan ay sheegeen inuu xiriir la sameeyay waxa ay ku sifeeyeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uguna baaqay in aysan halkaasi xabad ka dhalin laakiin Jabuuti si dadban iyo si toosa weli umaysan qaran umana sheegin in ay xiriir la sameeyay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Las Caro dhinacyada ku sugan iyo kuwa kale banaanka ka jooga balse ka soo jeeda deegaanada SSC oo ay ku jiraan xataa xildhibaanada dawladda federaalka ee Soomaaliya ku masala idilkood waxa ay diideen wada hadallo afayaan kursi wareysi u hadlay odayaasha dhaqanka Las Caro waxa uu isagu daadifayay gabi hanba haatan inay u diyaarsan yihiin doonayaana wada hadal waayo waxa uu yiri waqtigeedina lama joogo lamana aqbali karaayo sidoo kale waxaa jira hadallo kala duwan oo ka soo baxaya Muqdisho kuwaas oo ku aadanaya halka ama doorka ay qaadanayso dawladda Jabuuti dadka oo dhan waxa ay diidan yihiin kana diidan yihiin uma eka Jabuuti waa uun Soomaaliland iyo wax wada hadal oo la furo xilli ciidamadeedu ay gaararka magaalada ka soo qurinayaan wasiiradeeda ku xaraysan hoteel leenada Xamdi oo magaalada duleedkeeda ah ay mar walba soo tuuraya hadallo jahawareerin oo isku qasan oo xitaa iyaga lafkoodu aysan niyad ahaan fadhiin dadkani waxa ay dhamaantood doonayaan in ay ka madax banaanaadaan isla markaana ka hoos baxaan nidaam ay u arkaan inaysan sinnaba wax ugu lahayn oo waxay ka wadaan dhinaca nidaamka dawliga ah ee meesha ka jira dhinaca dastuurka iyo waxa la qortay calanka iyo mabaadi'da iyo si kasta oo loo arki karaayo inay bulsho ay wax isku darsatay dawladnimadu waa heshiis bulsho sadaradeed wax hadirta diiday waa bulshadii xataa maaha siyaasiyiinti oo ma jiraan siyaasi waaweyn iyo dad horkacay banaanbaxyadan kacdoonkan iyo diidmadan qayaxan ee ka timid Las Caro Las Caro waxay haatan tahay xudunta kacdoon muuji kara adkaysi la yaab leh oo aan siyaasiyiin ku daabnayn dawladana aysan caawinaynin bil iyo bad ayay hadirta dadkaasi banaanka u taagan yihiin si midaysanna ay qadiyadooda ugu adkaysanayaan tani waa arrin mucjisa waana arrin muujinaysa inaysan tani ahayn tu iska timid balse ay tahay dareen uu dhaliyay dhibaato aad iyo aad u xoogan oo isbiirsata ah taasoo iskaashato xoogan ay ka shaqaysteen dhiiggoodana ku daadiyeen haatan dadku waa daaleen waxaana ay ka daaleen xukunka
سمالان إيو توجتان كده شيء شدي ده إنا الشيء يسوا إنا دمبودو ديجانا داسي بس دتكو وحاي شيء يعني هذا لظا فرح سنة هاي ما أنت إن غير لسعرات وحرة والربيتان كده إيو واحد دون يان سقوس وحاي إنا سقي مدان فجارها وهذا ده غير لسعرات واحد دون إنا إنو عضينه انتا سوق فالكا اسوغو يمي او دونا يا ربيتان كودو انو شاقيهو او دونا يا داد كودو انو حرا هادو او دونا يا انو دل كودو حرا هادو وان ميل الدولمات كوا هاي وان هرقيس الدولمات كوا هاي وان برعد الدولمات كوا هاي وان بربرا كسو عم او كلية دونا يا ايهو انو دولكا ايهو ليهين حروا هادان ما انتا هالكا انو حاين اسوغو نمي انا انو باقو ديرنو كرروينها قبل كيقات يا إسماعيل عمر قال لي فعنو لنا روينها إيقات عادي هذا يا دقو ما سنتين إن شركيني وقدم بيسي عاد كسوا قادتين حالة دي حال كان قبل كتيرتي إنك استعيد سيدي وقو حبونا دايدن وقو حضل حتى إينا سبقارا جيسين وانو دي كما هذا علينا وعن عرنتا كدرينا ما تشيرتو وحوال هذا لا وأي بلشدين قريان إلا أنت عيدا ماذا سومالان أي كنا قانا يان عينا با ورتو سيدا معها مركا عينا بيا كفوك تغان أيان ولا هذا ولا النماء ودنا نجد عين كران كو ذا هذا إنه مركا سانو بلاي بكرنا أنت كوا الرئيسة ولا هذا الموجلين يا لوكشين موجلين موجل وحلا يا هي إيجا الأرماء كسر على النجا نمقو سيان سببت عن النمقو سين وحيت هاي النجا وحنا اللي هذا إس إس سي من هي سومالان سومالان هدي اي دوني سوالا هدر وانو غولا هي لكن وامركي وامركا هي اوغوسكي سمشي لها كيري اي تغان ايانو ولا هدر كيرو غولا هي ما غولا دونو هالقفو سومالان كهالايا مرم نو مانا يالي نو نما متلان هرغالا غوشا عدى توغا يا واحد تاغا سنتونا نما متلان annaga waxaanu nahay ssc waxaanu matala gudida 73 iyo ismadayada waxaanu ku goonaa go'aankooda waxaanu u taaganahay inaanu u dagaalano xurriyadayada midnimadayada wax kasto midnimadayada ka hor imanayna ma dooneyno halka leeyahay idinka bishaareeyo marka koowaad waxaanu maadicelinayaa jamaahiirta ee gobolka sool ku sugan oo xurnimada maanta aynu ku noolnahay keenay oo inay simada maanta soo galaan keenay oo inay gudiga shiraan keenay oo inay anigu imaada keenay waxaan uga mahadcelinayaa jamaahirta guushan idinka keenay guushan idinka keenay halkan kana idinka keenay waxaan rabnaa inaanu mahadceliyo gudiga 33ka iyo simada dhaqanka inaynu ka warsugno hawl fiican bay hayaan meel wanaagsan bay marayaan اسبوع اساس هذا لا سعانود يا ديغان سول سناقي عين ان جماهير تكل كتل سايان دي بلان قاديا انا قدرا ويش باينو نهي واخ كسوكيو اينو نهي ما جيرتو ميدا لباد وحن ليهي وحن ليهي عسى علي خي حسن شيخ محمود حسن شيخو وحا ما انت كو ان وسو هلغمين وديغود او داديين وعلى كوبدا سومالييد اسماعيل عمر جيله يا عيد كستا او ارينتا لا سعانود دوني اني كهدلان ama dooray inay soo faragashadaan ama dooray inay wada hadal ka galaan fariin baan u dirayaa kuwaas dhamaantood waxaan leeyahay anagu wada hadal waxaan u gali karnaa wada hadal waxaan u gali karnaa marka Soomaaliland iyo maamulka argagixisada SNL ay noo dhaafaan dhulkayaga oo dhulkoodi ku noqdaan inta meel dhulkayaga kamid ay joogan wada hadal gali mayno wada hadal gali mayno gali mayno gali mayno inta san leeyahay marka dhageysato isla markaana dhuuxdo waxa ay dadka ka soo burqanaya waxay u muuqdaan in ay u heelan yihiin aysan ka daalin joogteynta aragtidooda iyo meel marinta halgankan u eg inay ku raadinayaan Soomaali marka la madaysan Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farba ku godan laakiin waayaha dhow iyo wacyiga ayaa kala cadeeyay doona oo waranka ayaa kala saaray